munaasabad si heer sare loo soo ogaasimay isla markaana loogu talagalay in lagu sagootiyo musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor ayaa waxay maanta ka dhacday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi maamulka gobolka kan degmada waxa garad culmaawdiin dhalinyaro. Waxaa markii ugu horeysay goobta ka hadlay qaar ka mid ah abwaanadii ka soo qayb galay kulankaasi iyagoo halkaasi ku jeediyey gabay ay ugu talagaleen in ay u jeediyaan musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor. Dhalinyaro deegaanka doonay duruni goon aan la isku bi deegaanka isii badalay ama saamiga tabiibka oo dareemay inay doonay aad isuruso doonay an saadamay hubay saadamay asumaha oo suru jeedana ee sabuudiyene sabuudi aan suru yahay sabuudiyene afar ka keysaa bay saadamay isuruso waxaa sidoo kale goobta ka hadlay maamulka gobolka kan degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gabagabadii ayaa goobta waxaa khudbad dheer ka jeediyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor murshax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed isla markaana ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dadka
مشرح آذان محمد نور آذان سورنسور أي حفلة كهر ساكا وح أو صوب بغضي حرومها إسكول لذا سلديقة بوليسكا أكسيق السراء أي حد الإسمازي سايكو سعطة دقمدا حدر أي حرونة قبل كبكول جبي جبدي أي وح أو صوب بغضي إسبتالك دقمدا حدر أي حرونة قبل كبكول وحانا هالكاسي كغسو دقيستي لباتوين ككجرا هالكاس مامولك إسبتالك دقمدا حدر أي حرونة قبل كبكول تضبيه طبانك بشكو ويتبانات سنة كلابدو كنتبان يسديد أمامقر النجاحيان أي waxa la filayaa in koonfur galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo isbeddel waana musharax ugu horeeyay soo gaara degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool shacabka reer Xudur ayaa ah kuwa u diyaarsan dawladnimo hase ahaatee xuquuqdii ay xaq u lahaayeen kama helin dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo dawlad federaalka Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Xudur xarunta gobolka Bakool